نغني او هيل هرتا ما هينو عيدانو هيلنا ما جيرتو يكادي انا عيدانو هيلنا ما جيرتو ان هورنا وانو شيغناي غديدنا كلي دمشا هيل ده واخ لو غلا ميش ما يلا يما كان جامع سياد بي سايستا marka anaga deyna nagu ceydaan ma aha jamac sidad nagu heeli oo odaygii nagu weynaayay ina kaahin yakii kale gurta haystay baxsaday inaad tiraahdaan een heel dalku doorasho iyo waxa ma ahaday oo doorasho ma jirto ee dagaal baa la galay dagaal nala gala weyn dagaal la idin galay ma jirto hadii ma aha kiina ugu weyn la qabanayo anagu shaqadaas ma lihiniyo soo ma garan nimankaas laf bay saysataan idinkuna waa u dhantiin magaras taqoladii briska dhacay iyo baasada dhacday idin soo raray horta dagaalka maxay u gali waayay ilaa iyo waa kon garxash dagaalka ma galayadaas u haye maxay ugu gali waayay iyagu rag ma hamiya kon ganacsatada ee gabiil jooga ee sac looda dhaqda looda ilma sac magaalo war reer sac magaalo kaalay dagaalka gala goob waxaan waligo dagaal geliyo dagaal bal lagu ma taligin reerkaas farq qaadi maayaan halkaas ma calaan la soo fadhiyaan maxaa dagaal reer hebel u gali waayay aduu reer hebel ma tiid miya bahdilaad ka weyn ma jirto inaad sidii dumarka u tiraahdo reer rag baa wali waxaa ku sheekeynaya ma hadduma haddii dumar ku sheekeyn lahayn waa caadi laakiin rag waa in baxleyn reer hebel may galaan marka reer hebel baa u dagaalama oo reer hebel baa la rabaa in dabka lagu shubo anagu markan doonaa dagaalamayna waxa allee waxaan ku dagaalamaynaa meeshan anaga nooma yaalo reerkan ayagaa dagaalkan doontay reerkaas buqdhurkayna iyo nima ee deegaanka leeyahay codku ma soo noqonay buqdhurkayn ee yeegle meesha kala maxay waa wada xadde magacyo xun weyn way meegaagta meesha kala maxay waxaa soo dhamaa soo baaray markii hore waxay nagu sheekeynayeen inay yiraahdaan ma taqaanaa mawlid deegaankan waxaan soo dejinay meel ina cambaashi haye marka ina cambaasha la soo dejiyo deegaanka anaga lahaan jirnay deegaanka ina cambaasha uu ku horay deegaankan buqdhurkayn ee la isku haystaan deegaan markii hore dhulbahanta deegaan jiray baa jamac siyaad baa deegaan jiray waligii marka nimankani waxaan dadkan waliba dee argeysa iyo galbeedka ka yimid xaggan bariga aad uma kala yaqaanaano markay idinku dhaahdaan meelaha la naga gubay ee dadkaygii baa la laayay ayuun bay dee qiirada iska kacayaan moogta war ma haynaa anagu nimankan dee meeshoodina waa la gubay dee guryo la gubay oo anuma garanayo meegaa iska gubaya macnaha anuma garanayn kicinta waxaad moodaa inay dhabal master sida dadka loo kiciyo jaamacad bay uga soo baxeen madmoys halkana mid walba ka qaylinaya dumarkii bay soo dirayaan waa la gubay hala kaco hala kaco dadkii oo dadkiiba magaraasa qof walba shan dhagax bay gelinayan huwan baana soo weerartay waxaa laga yimid jubbaland waxaa laga yimid magaraasa ayay qaar mid ba caawa wuxuu ku dheeranayaan aad ugu qoslay wallaahi billaahi new booliski new booliski ayaa iminka buu hodla soo galay ku leeyahay 15 gaari oo new boolis war mustafa agjar waxa uu ma jeedan iyo shaqadiisana waxa asma ma fahant dadka beenta laga day dagaal niman kari xataa doorashada iyaga laftoodu dagaalkan way ogyihiin waxa inaanay new boolisna ma shayman jubbaland laga iman way ogyihiin laakiin waxaabay ku wada socdaan in dagaal dhacay ku wada socdaano la iska dagaalamo doorashada masaa ku dhaaftay waa arrin ay ku wada socdaan arrintaasi ka midaysiin ma fahant weli ma arag qof dagaal noocaasa oo beenbeena oo uu og yahay inaanay dee magaraansa nimankana soo weerarayn isagu dulmi wado oo leh dad baan weerarayaa si doorashadu doorashada caadi bay way ka siman yihiin in dagaal la galo dadkana ay dagaal geliyaan doorashaduna saa ku dhaafto dadka taasi ka sibiin hamoodin maca kuwan kale inay aanay ogeyn filinkan way ogiin waa lagu ballamay waa la ballamaan kuwa caadi baa lagu ballamay dadkan laga qabanayay iyo waxaan anigu dee malaa dan kama lahaban sir kuwaas moogta dadkan dee nimankan dee dagaal la geli maayaan waa nimas dhiibayaan odhan karnaa moogta qof noocaasi dee qof maalin walba 10 qof laga qabanaya qof dagaalamaya maaha nimankan dee meesha fologyada ka duubtay ee meesha dee magaraasa u taga dalxiiska ee lasoo qabta maalin walba waa maxbuus taagan waa sarkaalkii baa la qabanaya askarigii baa la qabanaya kii darajada magaraasa ay jeneraalkii baa la qabanaya kabtankii baa la qabanaya qabashadu waxay noqotay biyayaashu way noqotay biyayaashu way marka waxa weeye meeshan maadaama waxaa soo dhan lagu ballansan yahay
دوحينا ميريس النقدين ولا سلام ميريس أنا ما نقول بده هذا ما نقول بده قال تاجر نقطع كيسينه دبي هاي نتكلم قوي بابليه وكسور شيء سني مع هذي دتك على صوب قلنا بنا نودي الخنجرين ما قلنا ما فهمتين مركب حويه وحاي سايستان شامع سياد شامع سياد هدو مقالوين كاكا كاكا هذا قرر اللوغة دو يماتو نكي عبد المدوبي وابا صورو قانسان يابان ليدي هر دم مترتين ورما الله مغلية دو مركو قاسكا بحان الله يفكن دو مركو قاسكا بحان هر دم مترتين عبد المدوبي ماشي قرر اللوغة هيدا ايوه دول فردية هبين والبا نكاس ماشا ودي صفر سنين ما فهمتين انا كاينا انتو قول باب قريسكو صوحرا وطبعا عسكرين يساك استاتيو ايوه هرقيسك صالي انا كاينو ان عداد دادكا وحتى رسو ودوسير بالوغوشا كان وسيريو ماشي دا سيستم كما تشري سيستم كوا بابي وسير لما تيدي موسى سوريا بيها ودكتاي دكالي او بل ديغانا دادن ان عبد المدوى دول فرديو دكالي بل مغرس اي عبد المدوى كدعي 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 يا والكا فيصل ماشي بكتشرا ماشي شال كي بكتشرا مركب حوي دقال أنو قلينا أنو ما شفتو ما فهمتين تاسان خو يعني شو يجينا هذا مدرسة قبضوا يد شاب اللي هيد يهدي سني لحد يبرع لشيء كشري لحد يبرع بيها كم مرة رد الأعضاء أنو قريسا أنا قو شقنا وطالب ما شقنا وطالب ما ها سو ما قرن شركينا نه مرة هدي بقى رام كسوق يقليسو هرتو شر شر وحمة إكسان كسوق بحير ما هدي مجرسة أرتيكليس كمجرسة أي بوينتس كشركة مع مسشن كلاجها ليه مينتس كواحد قرية صار مالي مينتس كشركة واحد قرية أو كوميونيكي كسو صار أرمو أف أرمو يسو لقاه ليه دارك دمتها خير كنا أرمو سو جلسين بمحا مضي بلدك محي قاه ليه بل دد أرمو سو كحيستي نصبت ده لين التعيناتي هيد وحول باك وكل عاني يا كل يا دجال انتو نصبت ده لين التعيناتي imiga rumadan dirbaad ku sheegtay soo warorto soo saasal moorandi warkaas uma maysan ina rumal leedii wadir shalay timirkay leeyin maxay raayeen een dhulka aan nimido dhulkaygi een di Soomaaliland oo dhulkaygi oo homekaygi haduu dha qofku homekaygi weeyaan hadhawna waxa ku qabsanayaan seylacna dakadana waan kula leena weeyaan tabarbarana waan kula leena abi ahmedna xubugaag hore ku qoray oo yiri إن إثيوبيا واحد اللي هنجر تقول معبد ساسو أمسي أبي أحمد أرم كويح أمسي هاي إن إثيوبيا بدل هنجر تي مرة قال بوجي ساكويشن بو صار يا مقرن ساي يحلي هاي بدي إثيوبيا مال اللي مال يكب حريبة لله مرة قال حلم الله إني أقول لي هاي بدي إثيوبيا إني جورتي أو يسيل عتاي سيل عبو مرة كح حساب طبيعي وأنك مقرن ساي دتك مارينيسكا أما شرعك ما شرعك براها وحال هذا مارتيلو بلا مارتيلو شرعك براها يو واحد كقطع صغي مدرسة إن كسب حياة على مارتيلو كسبرتي وحشيء جيان إن ويتوبيا لفت هذا السماء ستي نمان مارينيس السماء ست بد مالها هذا واحد لا ذي مراكيب هي ستا إذا ما ذي مارتين ماري مارينيس كي لا ذي een administrative law iyo martin law shuruuc raas way soo barteen arday dhanba loo diraa jaamacadaha oo martin law ga soo barata sharciga balaha iyo kala xadinta badda iyo arinta ninka mahdi guuleed ku soo taxusay waxaas la soo baraa marka de nimankani bad ma lahayn xaqay marka ku xisaabtamayaan waa la iska garanayaa marka meesha ay focus ku haysto waa la garanay marka waxa weeye een waxa soo dhan waxa noo keenay nimanka oromada soo dhaweynaya ee hargeysa qashinka ka dhigay ee bal odaygi muxuu garka cadaa muxuu magciis hebelow suciid odaygi isaga leftiis oran buu ay kaahay magciis muxuu odaygi ilkaasina bal odaygana adigu eeg isagii lama iyagii lama kala garanay saas uu u dhex jiraa saas waan soo dhaweynaya wacaynkan buruc uu kala ugu wadaaba leey anaga hada madba aan ugu soo celinay nimanka oramada ee sixroola mar dambe magaalada naga keen war magaalada qashinka noqotay inuu magaalada u taliya magaalada qashin bay noqotay waana soo daawanaysan talaabo qaadmaysan miya miya lidin taaganiyo miya lidin taagi waxna sheego walidin taagan malaniye nimankana aad uga fogaada aad hudheeladii degayaan iyo meelaha ay marayaan iska ilaaliya hadii kale waxa weeye walidin taagibaad qaadi doonta adigoo saa u taagan ayaa lagu baaran doonaa ya
مركب واحد يجي شقي يا أرمو إن برعاي كوسوس عظام حاجة سواء ببحيار أو شركة برعاي كغيب قليان إن ده شركة أصلا كلي خلاف بدن بهك ترى أنت مكور هيو إلا لو قطب بانك توجه قطب صدحاتنا ولا شقي لكن قطب خاص صدحات ما هو مركب وحنا هو بندي شقي مايو مركب وحنا ذي غير أصحاب تجارة هنا كم بيجي كوكو حنا فيسبوكه إن أنو مر والبو حنا كشقينينا ونا جان كشقينينا دقالنا مرنا كباقي مينو دتك وكو عدينا إني دقال ما لكن وحين جديدة مارت أنا وحين جديدة نتأكل وياه مع جرحش هذين نقطة ونتأكل وياه أنا ما في صحية شو ما كر أنا جاي مو ريرين سقف كيلا دقال بان قلي دقال بان قلي وريرين بان ويلني والله ما كان في صحية بلا كان في صحية لول بحنتره وقاسه ويمقلي يعني هذانا ماشى قبصته ويقبصني لول بحنتر جاي بيمقلا ميله بلا يقبصته هذانا ويقبصني ما قرأت مرة وحوي ننكي والله يلو في صحبين قنيسة نين دبوا نوها دان مغلو له دقال كان قليا وانك في صحي يا ايشك في صحبا تبان كورنيا ما قرأت نمان كان لول بحنتر وان في صحي يلو حالي وانيو ننكي لقا حيدكو صوتورا هو بي افكا قلوفتا هو بي انو عيسية متسع قفك لقا صوتورا قفك لقا صوتورا مدفع افكا قليا نطورا waa ruu day magrasa cadeela darayo nin xaq darro ku socdaa iyo nin nin ee dulmi wada dulmiga ugu yilinayaale waxa soo baahan qofka dulmiga wadan ila qabatay diintu sheegaysa unsur akhaaka daliman aw madlumin hadisku wuxuu sheegay hadiska macaanis wax kala ma waa walaalka u gargaar markuu gardaray iyo marka laga gardaray laakiin lagu moodan de walaalka markuu gardaray daba orodo ee dagaalka laga lagu moodan naga joog baad oran sa dagaal ma galaysid haduu diido miya de dulmiga waa in ka qabataa haduu ku diidana waa in fasaxraayo dhaw dacida u doontay waa inuu deemagaraasa wali baad soo raacdaa bay sheegaysa diidu wa in daay fatani min almu'minina qatatalu fasilhu baynahuma fa in baqad ihdahuma ala al-ukhra faqatilu allati tabqi hatta tafi'a ila amri llah ayda surat hujurat ku jiraa saasi sheegaysa waxa la dagaalamaya kuwa diida heshiiska la dagaalamay lama oran waa la masraxaya ma toos ba iyaga xabada lagu rideeyaa diidu sheegis aayadu saasi sheegis aayada tafsiir kale lama saari karo waa nooc aan tafsiir gud ku diiday heshiiska islaax iyo wanaag wa sulhu khayr ku heshiiska diiday kuwaas aan la dagaalamaya ya ilaa ay u soo noqonayaan een xaq iyo de ilaahay u soo noqonayaan hatta tafi'a ila amri llah aydu saasi sheegis marka waxa hadii sheegaya een niyo wixii de een dagaal galaya hadaan anigu u taag waayo waan fasaxaya allahumma balaqtu wallahi qofkii dagaal raba een dhowr jeer ku dhaawar dagaalka jooji war dagaalka u kaadi ay ila may sultaanka baan anigu sultaanka umada shanta Soomaaliyeed baan qofkii maqli waaya waan duco ugu dari doonaa waxaan doonaa orodo way galdi dagaalka gal waliba waan ku falanqayn doonaa marka maxaabista laga soo qabtaa adiga laftaada falanqada oo ku jirta abeenka falanqada waan sii deynay ya halay intaas oo maxaabis baa la qabtay intaas reer reer bay haayeen saasa loo qabtay hada ma aragtay hada ma fahantay baraha waxa ii sheegaya barnaamijka in haasan ku soo gabagabeynaya butland naymka waxa ka dhacdaan maqliyay een laakiin war badan kulli saas maaha een marka waxa ii sheegaya niyow shirarka bal wixii kasoo baxa ayaynu dakaal doona hebelow een geeyin shaaximana bari markuu soo tooso geeyin shaaximana waad maqli doontaa hadalkayga waa lagu keenay doona muusa suuriga biyaha u dhigtaa waa ninka meesha waxa allee wuxuu ku qabo wasaaradaas ma jirto wasaaradaas loo dhiibtay lacagta xataa muusa ku wareejiya waa nin xataa aan waxba dadkiisa u tareen dadku maxaa kasoo jeedo waxba uguma filna habeen walba raaf xumul soo taagay soomaad garan martibaad noqotay edab daran waan iska qabareyna ninkaas la hadlaya geeyin shaaximan ee habeen walba halkaas hadalka xun ee xumaanta kasoo jeedinaya ma garatay intaas aan markaa kusoo gabagabeynay meesha maala isma soo qabtay soo la soo qabtaa bal gacanta soo taagay way ninkaas wuu soo qabilay soo qabso way ya xagga tiktok badanaa u badanaa laakiin xagga marmar baan imaadaa way soo qabso marka waxaad leeyahay een dagaaladan iyo dagaaladan waa mucjiso noqday mucjiso ya
dagaal maalin walba dhacayo 10 qof lagu qabanayo new challenge waa buuxan jeelkii la asaarood baa buuxa dadkii garo waa la geynaya qaybna boosaas la geynaya boosaas hada ma garad inkana soo qabanayso dadkii boosaas qayb loo boosaas hada ma garad taas waxa sheegaysa in xaaladda ay xumaatay sheegaysa waa maxabiistii baa batay way bateen de waxa maalin walba la qabanayo lagu dhagan yahay weeyaan weli dagaal la noocaas ma aragtay waxa weeye qorigaaga hadduu debiye ka dhacay dagaalba lama galabaday hadii ba dagaalka aanad guulna ka keenay maxabiisuna soo kordhinaysa maxabuuska magaciin bay nimankaasuna waxay kororsanayaan maxabuuska magaciin waa qoloma waa reer hebel dagaalkii baa lagu soo qabtay ma garatay maxabiista hadda magaciin baa la kala garan lahay badni waxay ka qabaan marka fashilka muuse dee wax taageersanayo waxa muuse uu horjooga u yeeba noocaas dad ilaahay la dagaalamayo weyn dad ilaahay la dagaalamayo oo dagaal ku jira dulmi wada weyn ya marka wad salaamayaa barnaamijkii taasi ku soo afmeeraya assalaamu calaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.